بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز كسود بعد عشر كيني مادة بايك مستري جاها خيبتي سي لوات عشر كيني روح عن كسو شيء إن مادة بايك مستري جا جبت ركيسي كواد أمانة أسيت أن كل قاد دون الله وقيوت qaybti kood waxay ka hadlaysay qaab dhismeedka iyo shaqooyinka inoo qabtaan muhiimadda jirkeena u leeyahay amino acidka. Qaybta labaadna waxaa kaga hadli doonaa sifooyinka uu leeyahay midka mida, kaasoo hore uu soo sheegay inuu yahay acid iyo baseba amino acidka inuu noqon karo, wuxuuna ka qayb qaadan karaa jirkeena in biyaha ku jiro ay noqdaan kuwa acid ah, aashit ah, ama kuwa aan acid ahayninba. Marka cashirkan ardayga marka baranayo waxaa laga rabaa inuu yaqaano sifooyinka ay leedahay amino acid, kaasoo ah in sifooyinka ay leedahay mid kamid uu yahay in acid uu noqon karo, aashit uu noqon karo, amaba base uu noqon karo wax aashitada kasoo horjeedo. Marka haddaan hor usii gudbo, sifooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah waxaa soo sheegay in acid uu noqon karo, base uu noqon karo, yani acid uu noqon karo amino acidka, acid wax kasoo horjeeda noqon karo. Okay, maxaa loola jeedaa marka? Waxaa la dhahay amino acidka ayaga markay ku jiraan milan, markay ku jiraan waxay ka kooban yihiin inuu ahaado waxay ka kooban yihiin acidic alpha carboxyl group iyo weakly basic alpha amino group. Acidka amino acidka ee ku jiro milanka wuxuu wataa la dhahay wax loo yaqaan alpha carboxyl oo acid ah, wiliba mid daciif ah, acid liita ah, iyo sidoo kale basic ah, yani basic wataa oo ah yani mid kasoo horjeeda acidka oo wiliba weakly ah, yani mid daciif ah oo wadan kara markii milan uu ku jiro. Okay, taasaa marka waxay ka dhigi kartaa marka in amino acid waliba oo ah acidic iyo midka ah basicaba inay wadan karaan wax loo yaqaano ionizable group, yani inay lahaan karaan ion. Ion maxaa loola jeedaa? Inuu noqon karo cat ion, yani amino acid inuu wadan karo plus, ama inuu wadan karo an ion, oo aan ula jeedo inuu wadan karo negative. Xisadii hore waxaan kusoo sharxay waxa loo yaqiina basic amino acid iyo sidoo kale muxuu ahaa acidic amino acid. Si kale haddaan u dhaho, basic waxaan kusoo sheegay inuu yahay positive charge, si kale haddaan u dhahona waxaan kusoo sheegay acidic inuu yahay negative charge. Marka warkaasoo inta oo kuu xiraya. So marka lagu leeyahay amino acid ku jiro solutionka wuxuu wadan karaa weakly acidic alpha carboxyl group ah, yani side chain-kiisa ayaa wuxuu wadan karaa alpha carboxyl group dheeraad uu ku wadan karaa, taasoo macnaheedu ah tahay inuu yeelan karo negative, inuu yeelan karo. Markaas waxaa la dhihi karaa amino acidkan waxa waaye acidic waaye, ama R group wuxuu ku wadan karaa waxa loo yaqaano amino group kulo dheeraadi ah ama nitrogen dheeraadi ah. Markaasna waxaan dhihi karnaa positive y ama positive amino acid y, ama waxaan dhihi karnaa basic y. Okay, taasoo kuu sheegaa marka. So markii uu wato alpha carboxylka, markuu R group ku wato waxay noqon kartaa ionizable oo ah negative. Markuu R groupkuna ku wato waxa loo yaqaano n nitrogen ama amino group positive y oo ionizable y. Okay, saa daraadeed marka free amino acidka, yani amino acidka milan ku jiro wili keligiisa ah in laga sameyno wax protein ah, iyo sidoo kale isla amino acidkaasiti asigoo amino acid kale lagu daray ee laga sameeyo protein laga sameeyey, ayaa waxay u dhaqmi karaan wax loo yaqaano buffer. Muhiimadda meeshaan ku jirto waxay tahay marka buffer maxaa la dhahaa? Buffer waxaa la dhahaa wax yacni isku dayaayo inuu wax xaliyo. Maxaa ula jeedaa? Tusaale ahaan, haddii
amino acid kaas solution ka ama milanka uu ku jiro ay tahay milan acid ah wuxuu isku dayi doonaa acid kaas inuu ilaaliyo oo base ka dhigo okay ama wuxuu isku dayi doonaa hadii milankaas uu yahay milan base ah inuu base kaasi ka ilaali oo acid ka dhigo marka mar walba yani dhaxdhaxaad inuu ahaado isku dayaa wax dhaxdhaxaadka ah marka ee diidan xaalad inay ku gudubto xaalad kale toogto oo waxaa loo yaqaanaa buffer mar walba wuxuu u baahan yahay inuu ahaado xaalad dhaxdhaxaada wax la iskugu imaan karo okay saa darteed marka amino acidyada haddaan soo sheegay ee baseka ah ama acidiga ah waxay u jiri karaan marka qaab free ah yacni in aysan protein weli protein laga sameyn oo keligooda iska dhex wareegayaan milanka ama in peptide laga sameeyo yani laysku xirxiro dhowr amaanos laysku xirxiro weliba noocyada acidiga ah iyo basiga ah laga sameeyo protein markaasna markuu freega ah iyo markuu peptide laga sameeyna u dhaqmi karaan buffer ahaan yani hadii acid uu noqdo waxay isku dayaan inuu acidka ka qaadaan base u yara bedelaan hadii base uu noqdona inay acid usoo yara bedelaan marka haddaba waxaa laga hay concentration of proton in aqueous solution is expressed as pH milan dareere ah hydrogen to ku jirto ayaa waxaa lagu qeexaa ama waxaa loo qaataa albeeg ahaan yani pH waxaa loola jeedaa waxaa loo fiirinayaa milankaneyti cadadka ku jiro hydrogen marka hadii hydrogen taasiti ay ku badan tahay iyo hadii ay ku yar tahay bo marka waxaan dhahnay milan ku jiro protons maxaa loo jeedaa hydrogen ion okay marka milan ku jiro cadad protons ah ayaa waxaa lagu qeexaa la dhahay ama loo qaataa pH ahaan okay marka pH maxay tahay pH waxaa wayan dhahay halbeeg lagu cabiro milanka yani dareere halbeeg lagu cabiro iyadoo la fiirinayo dareerahan inuu yahay acid ama inuu yahay base okay waxaa la qaataa marka ilaa 14 la qaataa iyadoo laga soo bilaabayo eber ilaa nambarka 14aad waxaa dhexdhexaadka marka tirada dhexaadka ku jirta ay 7 marka 7 waxaa la dhahaa acidna ma ahan basena ma ahan neutral waaye tadaba wixii ka koreeyo waxaa lahaa milankaneyti waa milan base ah tadaba wixii ka hooseeyana waxaa lahaa milankan waa milan acid ah marka waxaa loo fiirinaa marka cadadka ku jiro hydrogen hadii hydrogen badanay ku jirto waxay ka dhigan tahay in milanka uu tadaba ka yaraanayo acid uu noqonayo hadii milankan hydrogen fara badan yacni aysan ku jirinna hydrogenta ku jirtana ay yartahayna waxaa loo qaadanayaa pH-ka inuu ka badan yahay 7 oo uu yahay base okay markaan u baahan nahay inaan xisaabino pH waxaan ku xisaabi karnaa waxaan dhigi karnaa logarithm ama log hal loo qeybiyey cadadka hydrogen ee milanka noogu jirto ama waxaan dhigi karnaa pH waxaa lagu helaa negative log ku dhacsan hydrogen concentration okay marka pH u baahan tahay tiradan isticmaali kartaa pH waxay la micno tahay negative log ku dhacsan hydrogen concentration taasoo ah negative log waxaa ku dhufanaysaa cadadka hydrogen ee kugu jiro biyaha ama milan ku jiro okay waxaa jira marka erey kale u baahannaa inaan barano Henderson Heisenberg equation hadarta waxaan soo barna waxa loola jeeda pH pH maxaa dhahay cadad hydrogen ku jirto milanka ayaa loo yaqaanaa pH okay Henderson Heisenberg equation muxuu yahay Henderson Heisenberg equation waxaa waaya lahay xiriirka ka dhexeeyo pH-ka oo haddaan kasoo sheekeynay oo ah cadadka hydrogen pH-kaas xiriirka dhexeeya pH-ka iyo sidoo kale cadadka weak acid-ka yani acid oo ku jiro milan
يسو كلي بيس كجرا ميلان يعني وحال لجي ذا كونجوجيت بيس وحال دها اريغان كونجوجيت بيس وحالو يقانا اسيد ماركي ميلان لوغو شوو اسيد كاس وكل جبي دونا وهو كل جوايا هيدروجين وصو سارا هيدروجين يو اسيجي يعني اسيد كي و هيدروجين صو ساري هيدروجين وبيحنا ماركا هيدروجين ماركو بيحيا اسيد كي هيدروجين ماركي لغا سارو انت صو هارتي اسيد كاس انت كاسو هارتي او حالو يقانا كونجوجيت بيس ماركا هندرسون هيزلباغ ايكويشن وحالو يقانا pH و عدد كهيدروجين كونسنتريشن ك اسيد كجرو ميلان ك يسو كلا اسيد كاس ماركي او كلا جبي هيدروجين تو سو سارا ما هاني انت كلا سو هارت اي كونجوجيت بيس ك خير ك كد خيا لو يقانا هندرسون هيزلباغ ايكويشن واسل ارك دونا حالو لجيدا سوري كانن سفعن او فهمي دونا ماركا قاعدان هندرسون هيزلباغ ايكويشن اسون دران درين انا ماركا واكيننا سكو امادي وحل لاي كسو خوفيري ان ويك اسيد او هيج اي ا ايا وحو سو ديي بروتون هيدروجين سو بخيي ماركا كاني ويك اسيد كان هيج اي او يي سميسيان كسو خوفو اي اي هيج اوكي ان اي اي هيج كان هادو ماركي ميلان لوغو شوبو و كلا جوي و هو نوخانا هيدروجين غونيا اي ايغانو غونيا اوكي هادو ويك اسيد واي هادو ماركو كلا جو ماركا هيدروجين كان غوني ماركو نوخدو ايغان اي سو هاري ماركاس و هو اي نوخان دونا كونجوجيت بيس كونجوجيت بيس كان كهد لا عدات و متكن ماركا هندرسون هزل با ايكويشن و حان داي بي هيج كا ميلان كو ليه يهي ميلان كاسيتي اينو اسيد يهي اينو بيس يهي كو ميلان كاس او اسيد بيس او اسيد كام بيس كا ميتكيس سو كلي ويك اسيد كا اسيد كا سولو ميلان كو كجرو اي سو كلا اسيد كا ماركو كلا جوي كونجوجيت بيس كو اي سو ساري سدخدا سيتي خيريكا كدخيهو ايا وخا لو يقانا هندرسون هيزلباغ ايكويشن اوكي ان اسو سبر واكنا ماركا سلا فيرنو كاني وا ويك اسيد اسيد كي واي ان اسيد كا ماركا ميلان ماركي لوغو شو اسيد كان وكلا جبي دونا وحو اي نوقنايا بروتون او هيدروجين يو اي او كونجوجيت بيس ماركا اي غاني تيو كونجوجيت بيس كا اي سو كلا ويك اسيد كان يو بي هيتش سدح هذا اسحر كان حياة وحا لو يقانا داي هندرسون هيزلباغ ايكويشن اوكي اسلا فيرنا ماركا saltiga am waxaan dhigi karaa conjugate base ka eega ay aha conjugate base kan waxa waya la dhahay is a ionized form of a weak acid yani weak acid ki oo ionization lagu sameeyay way yani waxa la jeeda conjugate base ka da marka fiirisid ion ion wata oo ah negative wata okay and hadii marka mesh ay taalo hydrogen concentration oo plus wato way isku dhigayaan labadooda way is qabsanayaan waxayna ay soo saarayaan HA ay soo saarayaan flare marka aragto reversible way yani reaction kan reaction oo waxa way labada dhinacba noqon karo HA inuu kala buri karo HA inuu kala buri karo saas la midna A iyo H inay is qabsan karaan oo HA ay soo saari karaan marka A gan conjugate base ka ah wa ionized form of weak acid yani weak acid key oo la kala buriye oo ion ii noqdo eega ion ii noqdo y marka qeexitaan ahaan waxaa dhigi karnaa marka waxaan qeexi karnaa marka dissociation constant of the acid waxaan dhigi karnaa waa kala jabka uu kala jawaayo acidku kala jawaayo waxaana loo yaqaanaa ka ka maxaa dhigi karaan leh acidka inuu kala jabo yacni haddaan sawirkan kor ku laabano sabirkan kor hadda ku laabano HA waa acid key acid kan inuu e kala jabo ay noqdo hydrogen concentrate hydrogen ion ay noqdo conjugate base oo e kala jabo soo maahan laba e kala noqdo
marka kala jabitaanku uu kala jawaayo ee labadan u kala baxaayo a waxaa loo yaqaanaa k a. k a ayaa ladhaha marka. Okay, k a waxaa marka dissociation constant ee laga soo gaabiyay of the acid, eeda acidka lagu fadhiyaa keedana constant waaye. Marka dissociation constant of the acid, acidka inuu kala jabay noqonaysaa marka. Saa darteed h a waxaa u kala saarnay h a a, processkaasna k a waa marka. Okay, kala jabitaanka marka qaacid ahaan u qaadan karnaa, waxaan dhihi karnaa waxaan marownaa marka yacni inaan soo dharaan dherino qaacidada haddaan ka hadlayna ee Henderson Heselberg equation oo aan soo sheegay inuu yahay xiriir ka dhexeeya pH-ka sidoo kalena acidka iyo acidka markuu kala jabo baseka ii soo saari doono xiriirka ka dhexeeya waxaa loo yaqaanaa Henderson Heselberg equation. Qaacidee leedaha marka, qaacidaas haddaan dharaan dherinonaa. Okay, waxaan soo sheegay k a, k a markaa u baahan tahay inaa raadisid yacni constant dissociation constant of the acid markaa u baahan tahay inaa raadisid acidka kala jabitaanka u kala jabaayo markaa u baahan tahay inaa ogaatid inta acid ee kala jabtay isa u kala jabay. Waxaa ku heli kartaa marka k a waxay la meynataan lahay hydrogen oo ku dhacsan conjugate basekii oo loo qeybiyay weak acid, yacni acidkii asigoo kala jabay iyo sidoo kale intuusan acid kala jabinbo marka isku qeybinaysaa acid hydrogen t oo ku dhacsan basekii loo qeybiyay marka acidkii oo weega ahaa marka. Intaan waxaan ku heli karaa marka k a isku qeybinaysaa. Okay, tanaasiin dharaan dharinaynaa marka isla fiirino waxaa la dhahaa marka the larger the k a, haddaba k a-ga intuu weyn yahay. K a maxaan kusoo sheegay inta acidka uu kala jabaayo aan soo dhahay somaan acidka inuu kala jabo oo hydrogen ay soo saaro kadibna uu noqdo conjugate base uu noqdo. Okay, haddaba inta uu weyn yahay kala jabitaanka acidka inta tiradiisa ay badan tahay waa inta acidkuu badan yahay, waa sax. Maxaa loola jeedaa marka acidka biyahan ama solutionkaaneti markaan u baahan nahay heerka acid inaan ogaano inuu acid yahay ama inuu base inaan ogaano waxaan ku cabiranaa dhahna pH. Okay, marka milanka maxaa acid ka dhigi karo, milanka waxaa acid ka dhigi karo inuu siyaado hydrogen inay siyaado milankan inay ku badato hydrogen ion. Milanka haddii hydrogen ion ay ku badan tahay waxay ka dhigan tahay in milankaaneti uu yahay milan acid ah. Tusaale ahaan haddii milankaaneti yani neutralkiisa ama yani acid iyo baseba uusan ahayn dhexdhexaadku yahay todoba, haddii asoo todoba ah, haddii aan ku dara hydrogen fara badan milankan falaartu waxay u dhaqaaqi doontaa dhankaana u dhaqaaqi doontaa oo todobay kasii yaraa doontaa lix shan afar saddexay tegi doontaa, taasoo micnaheeda ay tahay marka hydrogenka wuxuu milanka igaga dhigayaa mid acidkiisa u badan yahay. Okay, marka haddii k a-ga uu badan yahay waxay ka dhigantaa acidkan ugu badan yahay. Sidee marka? Sawirkan hal mar dib ugu laabano. Kani waa acidkii wuu kala jabaan dhahnay, kala jabitaankaas uu kala jabaayo muxuu isoo saaraya hydrogen oo isoo saaraa iyo conjugate base. Marka maxaa loo yaqiinaa dhahay k a yaa loo yaqaanaa. Haddaba haddii k a uu bato oo macnada ay tahay acidkii inuu kala jabo hadduu bato maxaa badanaa hydrogenta la soo saaraya badanayso, hydrogenta hadee badatana maxay ka dhigan tahay falaarta inay todoba kasoo tegi doonto ee ka yar imaan doonto, taasoo macnaheeda ay tahayna acidka inuu badan doono. Okay, maxaa yeelay allahay h a-ga ayaa kala jabi doona, dissociate uu sameyn doonaa, wuu kala jabi doona, wuxuu noqon doonaa marka hydrogen iyo conjugate basekiisu noqon doonaa. Okay, soo hydrogentana badanaysa marka ta haddee badatana milanka acid ayuu noqon doonaa. Bilcagsi marka taas bilcagsigeeda the smaller the k a, haddii marka kala jabitaanka acidku kala jabaayo uu noqonaayo hydrogen iyo conjugate basekiisu noqonaayo haddii uu yar yahay, markaas less acid dissociated and therefore weaker the acid. Waxay ka dhigan tahay marka k a-ga hadduu yar yahay markaasiti acidkii kala jabi lahaana wuu yar yahay, taasoo ii keenaysa marka acidkan inuu yahay daciif inuu yahay, sababtoo ah k a wuxuu ahaa acidkiinuu kala jabo oo hydrogen conjugate base soo saaro,
marka haddiiba key ee fara badan aysan jirin, haddii kala jabitaanka acid uu kala jabayo ay yar tahay, waxay ka dhigantaa marka hydrogen badan leema soo saari doono. Hydrogenkaas haddii uu yar yahayna waxay ka dhigan tahay melankaaniti todoba kama dhaqaaqi doono, dhankaas ma dhaqaaqi doono, acidku wuu ku yar yahay melankaaniti. Okay, marka si aan u xalino marka H2S u xalino, concentration of hydrogen sa u xalino, ee qaacidada kore aan soo qaadanay aheday waxay u dhigantaa H ku dhacsan conjugate base loo qeybiyey weak acidka. Qaacidaas ayti hydrogenka xalinaa marka waxaan sameyneynaa, waxaan qaadan doonaa logarithm, aan qaadan doonaa of the both sides of the equation, multiplying both sides of the equation by -1 and substituting pH, okay, negative log. Marka warkaan oo dhan maxaa la jeedaa, warkaan oo dhan waxaa la jeedaa waxay tahay sawirkaana si fiican u fahamsiinaya, sawirkaan oo ka hadlaya. Okay, qaacidaan haysanaa anaga, qaacidaan ayaa haysanaa ki maxaan soo shidhay inay kala jabto acid oo noqdo hydrogen iyo conjugate basekiisa. Okay, ki eegaa marka arnana soo raadina soo helna, waxaa ku heli karnaa hydrogentii iyo conjugate basekii la soo saaray oo loo qeybiyey weak acidka. Okay, waxaa u baahannahay marka inaan xalinaha dartaan hydrogen taana xalna u baahannahay oo ah hydrogen concentration. So hydrogen concentration kana marka solve tana xalina marka saa ku xalina hydrogen tii soo qaad kwan ka soo hormarsii inta ii keen marka. So markaas maxay soo baxay hydrogen tii KA, idan waxay noqonaysaa ina labadan kala gudino, labadan kala gudina noqonaysaa sababta haddii hydrogen ta ka qaado inta waxay soo raa marka AG oo kore iyo HA ga hooseeyo, marka inaan kala gudiyo noqonay, waxaan sameynaa markaas HA ga soo kor soo marsinaa, yani weak acid ki conjugate base ki no hoos marina. And then waxaa sameynaa negative logarithm of both sides, nac walba waxaa ku dhufanaa marka negative log ku dhufanaa hydrogen tii waatana negative log igu dhufo, dissociation of the acid now waxaa ku dhufanaa dissociation constant of the weak acid now waxaa ku dhufanaa asna negative log ku dhufanaa, soo kalena weak acid loo qeybiyey conjugate base kan waxaa ku dhufanaa negative log ku dhufanaa. Okay, marka meel walba negative log ku dhuftay, negative log walba waxaa ku bedelnaa marka b ku bedelnaa. Okay, negative log walba da b ku bedesho waxa ay soo baxays marka hydrogen ta meesha ay aaleysa negative log b igu bedel waxa ay soo baxayo bh, negative log marka okay a ah igu bedel p waxa ay soo baxayo pka. Okay, negative log ana si soo meesha igu aalaya oo negative log loo qeybiyey negative log ku dhacsan hydrogen weak acid and weak acid loo qeybiyey conjugate base. Okay, qaacidada intaan keliya ma ahane, waxaa sameyn doonaa markaas negative log ku dhacsan weak acid loo qeybiyey conjugate base ka kala gedin doonaa haddana mar kale, markaas waxaa ay soo baxayso bh na la micna tahay pka oo ah acidkii kala jawaayey lagu daray log weak baseki conjugate baseki iyo weak acidki. Marka hadaa meeshan aragto anaga meeshan native ka marno blasa karna si inta ugu jididdo, so blasa ku soo saari karaa, waxaa blas ku soo saari karaa inaan labadan isku gidiyo oo ah aydan hoos taala inaan kor soo marsiiyo h aydanna hoos marsiiyo. So qaacidada si guud ii soo baxay waxaa marka Henderson Heisenberg equation loo yaqaanaa qaacidadan, pH waxay la meena tahay marka pka lagu daray log a loo qeybiyey ha, marka pka maxaa waay, waa ka di oo ku dhacsan negative log ku dhacsan le waay. Okay, pH na maxaa waay, waa hydrogen concentration oo ku dhacsan negative log ku dhacsan. Okay, kana maxaa lagu helaa in melanka uu yahay acid ama base, kana muxuu ka hadlayaa inta yacni acidka inuu kala jabay uu noqday hydrogen concentration iyo inuu noqday conjugate base, ee kani oo ah conjugate basekii iyo weak acidkii. Marka hadda waxaan soo sheegay Henderson Heisenberg equation inay tahay qaacido yacni ah yacni xiriir ka dhexeeya bh pka iyo bh-ka iyo sidoo kale conjugate baseka iyo weak acidka xiriir ka dhexeeya inuu yahay, inaa fahantina rajina buffer. Marka la buffer aan kusoo laabtay, buffer maxaa la marka buffer waxaa waaye solution, waa milan kaasoo diidaya marka
انه اسبدل كل ما عدا بي اتش كا، بي اتش كا انه اسبدل كل ما عدا ديدايا. اوكي قرمو ديدا مركا وحو ديدا مركي بي اتش كان يتي لغو درو اسيت اما بيسمك لغو درو، يعني بي اتش كا تصالان عدد ولي هاي عدد كاسمك ولي هاي تدبع عمل كسو قبو ماشي احبرت ما هو احد حاد كيوا اسيد وسن اهين بيسن وسن اهين لابو دو بقول حيو هدي كوران لغو درو بيس لغو درو بيس كاسي تي لغو دري ميلان كو حو اسكو داي دونا بيس كاس انو ميلان كان كو دليغو بيس نو كو دليغو اسكو داي دونا. اوكي بفر لكن محاسو كدي دايا او حو سمين دونا مرك بفر وحو كهر تيجي دونا ان بيس كان لغو دري ان يعني ماشان بيس انا خطو كور تيجي دونا لا اي انت تبرتي ساعة ساس اللي مدينا اسيت كامرك لغو درو ميلان او دحل حادا اسيت كان حو اسكو داي دونا ميلان كان انو كدليغو اسيت، لكن بفر وحو سمين دونا انو كورتو اسكو داي دونا سي ميلان كان اسيت او سون نخونا دحل حادا او احادا مركا بفر وحالو يقانا مد دي دايو بيهج كنو اسبدلو اما اسنو نخدو بيزنو نخدو. اوكي ان مركا بفر can be created by mixing a weak acid with its conjugate base. So bufarka wuxuu ka awoormi karaa in weak acid oo lagu daro conjugate base. So waa isla arki doonaa warkaaneyti si fiican u fahmi doonaa. Tusaale ahaan la marka meeshana fiiri Milan ayaa wuxuu ka kooban yahay acetic acid maadaan loo yaqaano qaab dhismeedkeedana sidan waaye. Isoo kale wuxuu ka kooban yahay acetate maada loo yaqaano oo qaab dhismeedkeeda saan ah. Hadda labadan asba bardhigto qaabkooda maxay kul dubiyin keliya hydrogenta ay kul dubiyin inta kale isku mid yihiin. Yani waxay ka dhigan tahay acetic acid hydrogen uu bixiyey markuu hydrogen bixiyeyna saanay noqotay acetate noqotay. So melana lagu dhahay melankan wuxuu ka wada kooban yahay acetic acid iyo acetate uu ka wada kooban yahay. Okay pKa gisana waxaa waaye 4.8. okay resists wuxuuna diidi doonaa inuu isbedelo ku yimaado pH ka from 3.8 to 5.8. example why asigoo marka buffer ku sameynayo 4.8 yani maxaa loo jeedaa meeshan markan waxay tahay markii uu yahay acetic acid bar waxaa jirto uu ku bixiyo hydrogen marka uu yahay acetate-na waxaa jirto bar uu ku qaato hydrogen yani waxaa ula jeedaa pKa-giisa oo ah acetic acid markii pH-ga uu soo gaaro 4.8 yani uu ka bato acetic acid ka pH-ga markuu soo gaaro yani uu ka bato 4.8 wuxuu bixinayaa hydrogen oo bixinayaa soo uu noqdo acetate soo uu noqdo oo qaab dhismeedkan ah. Okay sidoo kale saas la midana acetate-na markii pH-ga uu soo uu ka yaraado 4.8 4.7 4.6 markuu tago ama 4.5 markuu tagaba wuxuu sameyn doonaa wuxuu qaadan doonaa hydrogen ion uu qaadan doonaa soo uu noqdo acetic acid yani marka maxaa la jeedaa. So labadan maxay u dhaqmayaan halkii leway laakiin maxaa u dhaqmaya sida buffer oo lagu dhaqmaa buffer maxaa la hadaati wuxuu isku buffer waxa waa yani wax diidaayo pH-kan isbedelo. Okay so ayaga marka acetic acid ka iyo acetate ka ba solution ka ay ugu jecel yihiin melanka waxay ugu jecel yihiin pH kiisu noo aad 4.8 ay ugu jecel yihiin marka ma doonayaan in 4.8 uu dhaafo ama uu ka yaraado. So hadii ka soo qabo melankan 4.8 uu dhaafo oo uu gaaro 4.9 ama 5 uu gaaro acetic acid wuxuu wata hydrogen tan wuxuu sameyn doonaa hydrogen tan ayuu ku sii deyn doonaa milanka. So milanka hadii hydrogen lagu daro maxaa dhaha hadaati milankan hadii hydrogen lagu daro wuu soo laabanaa dhanka acid ku soo aadi doonaa. Okay and marka wuxuu isku dayaa marka milankan ay kor u kacay 4.9 tagi ama 5 tagi inuu soo noqo oo 4.8 ku soo noqo isku day doonaa. So meeshaas maxaa kaga cad inuu sameynayo
acetic acid inuu sameynayo resistance, inuu diidayo pH-ga inuu dhaqaaqo. Haddii kor uu aado, hydrogen uu ku daynaa soo u soo laabto 4 dhibic zed ugu soo laabto. Okay, sidaas la mid ah marka haddii hydrogen uu ku dayo waxaa sameysmaa marka acetate sameysmaayo oo naqshadaan leh. Marka kaba soo qaba haddana acetate oo meesha yaallo pH-ga wuxuu sameeyey hoos u degtay 4.8 ayuu dhaafay, yacni waxay ka dhigan tahay pH-kan hydrogen fara badan ku jirto. Marka wuxuu sameyn doonaa 4.8 haddii hoos ugu dhaafo 4.7 ama 4.6 uu gaaro, wuxuu sameyn doonaa hydrogen farba, maadaama ee solution-kan ama milankan ay ku jiro wuxuu sameyn doonaa hydrogen-ta uu qabsan doonaa, soo hydrogen-ta oo ugu yareeyo, yacni oo milankana kor usoo yaro ka pH-kiisa u noqdo 4.8 ugu soo laabto. Marka maxaa meesha ka dareemi kartaa inay u dhaqmayaan buffer. Buffer marka maxaa daane waa yacni diidayo pH-ka inuu isbedelo, ka bato cadadkii uu rabay, kana yaraado cadadkii uu rabay. Marka waxaa la marka at pH value less than the pKa, the protonated acid form noocan waay predominant species. Marka yacni waxaa la dhahay pH-ga hadii uu ka yar yahay pKa-ga, yacni pKa-ga maxaa waay pKa waxaa waay acetic acid barta uu hydrogen ku bixinayay, ama acetate barta uu hydrogen ku qaadanayay. So pKa-ga yacni pH-ga leh waay, laakiin acetic acid ama acetate meesha ee hydrogen ku bixinaya ama ku qaadanayaan waay midkoodaba. So 4.8 waay. Marka waxaa la dhahay hadii pH-ga uu ka yaraado 4.8, hadii pH-ga ka yaraado, markaas protonated acid form, yani acid-kaas nooca protonated-ka, nooca hydrogen-ta ku dhigan tahay naqshadan ah, yani hydrogen-ka ku dhigan soo maaragtaan kan iyo kan kaliya maxay isdhamaan, waxay isdhamaan xitaa hydrogen-kaaniti. Marka hadii pH-ga 4.8 uu ka yaraado, naqshadan ayaa ah naqshada milanka laga helayo, predominant species naqshadan ayaa ah naqshada gacanta sareysa, naqshadan ayaa naqshada awoodda leh ee milanka laga helayo. Okay, hadii pH-ga marka uu ka bato pKa-ga, pKa-ga maxaa waa acetic acid-ka barta uu hydrogen-ta ku qaadanayo ama ku bixinayo 4.8 waay, acetic acid bartiisa yani hydrogen-ta ku qaadanayo ama ku bixinayo 4.8 waay. Marka hadii pH-ga uu dhaafo 4.8 uu dhaafo uu ka weynaado, markaas naqshada hydrogen-ta aawadan ee deprotonated-ka ah ee qaabkan u qoran ayaa ah midda gacanta sareyso, midda milanka ku gacan sareyso, midda milanka wax badan laga heli karo. So marka hadba waxay ku xiran tahay acid-ka inuu hydrogen uu bixiyo ama inuu hydrogen uu qaato, waxay ku xiran tahay pKa-giisa iyadoo loo fiirinayo pH-ga loo fiirinayo. Hadii pH-ga uu ka bato pKa-giisa, waxay ka dhigan tahay acid-kaaniti inuu sameyn doono hydrogen uu bixin doonaa. Hadii marka acid-kan pKa-giisana in pH-kana pH-ga uu yaraado, waxay ka dhigan tahay acid-kan wuxuu qaadan doonaa hydrogen uu qaadan doonaa. Cashirkan intaasoo nagu egyahay, wixii aan qaldo naftiisa shadaan ee ka ahaatay, wixii aan saxanaa la xaggiisa ka ahaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.